dadkaasi waxay ku dhinteen, kuwana ku dhaawacsan yihiin. Waa xabadii dowladdu isticmaalaysay. Wax shicib oo xabqorisitay iyo wax daytoona may jirin. Meel qura inta la isugu geeyey dadkii, haddana xabad lala dhacay. Eeriyada ay rasaastu ka dhacday waa 200-300 oo mitir square. Waa meel loogu talagalay in dadka meel la isugu geeyo kadibna rasaas lala dhaco siday u egtahay. Waxaa kaloo halkaa dhakhtarka weyn yaalla, meydadkii lagu dilay mudaharaadkii silmiga ahaa, taasoo lala dhacay rasaas nool. Dadkaasoo aan wax huba sidan oo loo bareeray oo dhiiggooda la xalaashaday. Waxaa kaloo isaguna joogay oday weyn oo shoog haysto oo la ii sheegay inankiisii oo ku geeriyooday mudaharaadkii. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta booqasho ugu tagay dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaadheen mudaharaadkii Khamiistii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Hargeysa. Xildhibaanadani waxay dadkaasi ku booqdeen cisbitaalka weyn ee Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalka Amal Garan Hospital oo ku yaalla xaafadda New Hargeysa, halkaasi oo xaaladooda caafimaad ugula tacaalayo, waxaana Alla uga baryay inuu caafimaad sareecana siiyo. Sidoo kale xildhibaanada waxay sheegeen mas-uuliyadda dhibaatadaasi ay geysatay islamarkaana ay qaadayso dowladda Soomaaliland oo dadkani u toogatay si bareera, sida ay sheegeen xildhibaanadani. Waxaan uga tacsiyadaynayaa naxdintii geeridii naxdinta lahayd ee rasaasta loo adeegsaday ee ku timid dadkaas shicibka ee waxba galabsan ee la dilay. Waxaanu maanta soo booqanay labada dhakhtar ay kala yaallaan dhaawacu, oona hadda joognaa Amal Garan. Markii horena waxaanu tagnay dhakhtarka weyn ee Hargeysa Hospital. Dadkaasi waxay ku dhinteen, kuwana ku dhaawacsan yihiin. Waa xabadii dowladdu isticmaalaysay. Wax shicib oo xabqorisitay iyo wax daytoona may jirin. Laakiin haddii la baari lahaa xabadaha ku dhacay dadka kulligood, waxay ku qornaan lahaayeen dowladda Soomaaliland siday tahay. Marka shicibka waxaan leeyahay, mudaharaadku waa idiin furan yahay. Marka la ogolaado meelaha la isugu imanayo, inkastoo meel qura inta la isugu geeyey dadkii, haddana xabad lala dhacay. Haddii aad eegtid meelaha dadku xabaddu kaga dhaceen iyo eeriyada ay rasaastu ka dhacday, waa 200-300 oo mitir square. Waa meel loogu talagalay in dadka meel la isugu geeyo kadibna rasaas lala dhaco siday u egtahay. Haddii ay meelo kala duwan ka dhici lahayd ama mudaharaadku ku kala dhici lahaa dhowr meelood, waxaa la odhan lahaa rabshadaha ka dhacay. Laakiin meeshii loo qoondeeyey ayuunbaa iyagana lagu toogtay. Markaa dowladda inay ka fiirsato, hadday meel ogolaato, in ay u ogolaato inay si salmiya dadku u mudaharaadaan. Lixda gobolba way ka dhacday, laakiin ta ugu darnay tii Hargeysa ahayd iyo Burco, labada magaalo si gaara ayaa loo eegay. Marka waxaan leeyahay, dadkaad laynaysaan waa dadkiinnii, inayd u naxariisataan weeyaan. Booliisku inay isticmaalaan baa ahayd tii dadka kaga oohinaysay iyo tii rabarka ahayd. Siday maalintii hore uu jeneraalku sheegayna, wuxuu yidhi annaga ma isticmaalno mid laifa, dee hadda maanta way caddaatay in life loo isticmaalayo dadkii. Markaa bal ha laga fiirsado, dibna ha loo baadho sababta loo isticmaalay xabadda life-ka. Golo deegaan ahaan caasimadda, waxaan leenahay caasimaddayada halkiina laga soo doortay weeye, dadkiina soo doortay weeye. Waanu annagoo isku duuban oo 17-kaygaba ah. Insha Allah waxaan ka soo saari doonaa war saxaafadeed guud oo aan isku dhannahay insha Allah. Waxaanu soo maray dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa oo dad badani oo ay yaallaan oo dhaawac ah. Waxaa kaloo halkaa dhakhtarka weyn yaalla, meydadkii lagu dilay mudaharaadkii silmiga ahaa, taasoo lala dhacay rasaas nool. Dadkaasoo aan wax huba sidan oo loo bareeray oo dhiiggooda la xalaashaday ayaanu ku soo booqanay dadkii xanuunsanayay dhakhtarka weyn. Dadkii kala dhinteen waxay ku jireen qolka meydka. Waxaanu soo booqanay dhakhtar kale oo ku yaala New Hargeysa oo magaciisa la yidhaa Amal Garan. Ayaanu iyagana ku soo booqanay dad badan oo iyaguna saasoo kale rasaas loo nala dhacay oo iyaguna u jiifa rasaastii lala dhacay. Anu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa dadkaa dhintay, Ilaahay u nacariisto, samireeyo iimaan dadkii ehelka ahaan ka siiyo,
دتك أهل كو أنا وأنا كم ده حي ودتك عدين تاني جوا أهل كيجي ودت أنا قيس نحي وأنا أدرس كحينه مركز تحسيق جارة أيام دتك أهل كهاو دريا إلى هاي سمري من هاي نقص يلا يدم أنتي دتك خلاء حبض دايم كقار لقى صار يو قارن داو يوتشي فانا إلى هاي عفما سريع أنا ودق دقة إلى هاي ورتشينية أنا وهذا الكي جوا حندوني دبوا دكتور een afada dhacday inta ku soo koobi maayo si weyn baan uga hadli doonaa waxaan soo booqanay dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadkii magaalada Hargeysa ka dhacay Khamiistii een isbitaalka weyn baan soo booqanay dad xanuunsanaya oo habad ku yaalan baan la soo kulanay waan u soo duceynay ilaahayna waxaan uga baryeynaa ilaahay inuu caafimaad taama dadkaas siiyo waxaan kala nimay dhaqtarkan kale ee amal ee New York ee ku yaala waxaan ugu nimay saga dhalinyaro badan dhow dhalinyaro ah ee ila 4 shan beehay ma filaya oo iyagana xabada ku yaalaan iyo qaar ay faliid ku yaalaan ba waxa kale isaguna joogay oday weyn ee oo shock haysto oo la sheegay inankiisi oo ku geeriyooday mudaharaadkii naxdintii uu ka nahay isagoo markii hore waxaan u sanayay inuu shooga ka qaaday markaa horta ilaahay waxaan uga baryeynaa ilaahay dadka inuu intii dhimatayna samiriye iimaan ka siiyo ehelkoodii iyagana naxriistii janna ka waraabiyo inta dhaawacna ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo ka dowlad hoos ahaan waa inaga waajibkeygu waa inaan u dadaalaa waa dadkayagii waa dadkii caasimadda wadankan u shaqeynaynay inaanu dhaqtarka kaga warhayno markii dhibaato soo gaadho isku taagno wixii aanu ku tari karnaa hadii Ilaahay ka dhigo annagoo si midaysana golahayaga deegaanku ayaanu ka wada hadli doonaa hadii Alla yiraahdo imanka waxa leeyahay intii dhimatayna Ilaahay uu naxriisto inta dhaawacteena Ilaahay caafimaad siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dhawada ka dhawaan baan imi qurbahan deganahay ingiriisiyan ka yimi waxaan la kulmay muujisadan iyo dhibtan soo gaadhay dadka maanta mudaharaadka dadka la isugu yeeray ee la yiri halkaas ugu taga leerkii laga baxteystay internetkii laga baxteystay xabadana la dhacay runtii wax ajeeb lahayd waxaan xustay baan wasbaan baan xustay wad luka Israel gumeystay wasbaan kale inaad Falastiiniintaana xustay dadka magaraas wax ugu dhacayeen marka waxaan soo booqanay dhaqtarkii dadkii dhaawacaa wada dhalinyaro weeyaan dhalinyaradaasi waa kuwii Britain maanta hadii wada kala soo raacad ogeyn naga in laha weeyaan dhalinyar miidan waxa badan ku taalaan arkay run dhalinyaradaasi moralkoodu way qoslayaa wali oo waan wax uma arkaan inay dhib soo gaadhay laakiin anigu waan arkay inay dhib soo gaadhay future-koodu iyo mustaqbalkoodu xubnahoodii ay dhib ka soo gaadhay hore qaar baan u daawanay habdhiska taranka laga saaray waan horo daawanay taa maanta life baan u dulimi waan daawaday runtii waa wax laga naxo Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.